aad u badatay maalmahan su-aasha ku saabsan jumcadii iyo maalintii carafa ayaa iswaafaqaya. Marka ma la soomayaa maalinta carafada mise la soomi maayo hadday jumcada waafaqdo? Horta maalinta carafa soomitaankeedu waxay ku sugan tahay axaadiista nebiga sallallahu calayhi wasallam, fadligeeduna wuxuu rasuulku ku sheegay sallallahu calayhi wasallam laba sano dembigooda in ilaahay ku dhaafayo, dembigii sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Taa horta waa mashruuciyada maalinta carafa soomitaankeeda iyo ajirkeeda. Hadday jumco waafaqdo, jumcadana waxaa sugan axaadiis fara badan oo nebigu sallallahu calayhi wasallam uu leeyahay, laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdah, midkiini yuusan maalinta jumcada soomin ilaa inuu maalin ka hormariyo ama maalin ka dambaysiiyo mooye. Waa lafdiga Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Waxaa kaloo isagana jira laa tasuumu yowma aljumucati mufradan, maalinta jumcada ha soomina isagoo keligii ah, axmed iyo nasaa'i qeyrkood baa iyagana soo saaray. Lafdii kale wuxuu leeyay rasuulku wuxuu reebay maalinta jumcada lagu gooni yeelo soon lagu geeno yeelo. Marka carafadii iyo maalinta jumcadoo la diiday in soon lagu gooni yeelo iyo maalinkii carafada oo soonkeeda laysfaray, hadday iswaafaqaan seebaa la yeelayaa? Way su-aashu. Jawaabtu wax weeye, culimada badankood waxay u badan yihiin axaadiista masalada ku soo aroortay markay iswaafajiyeen oo macno ay isugu timaado ay sameeyeen, waxay leeyihiin badankood in la soomo maalinta jumcada hadday carafo waafaqdo waa la soomi karaa bay leeyihiin. Waxaase ka fiican in maalinka ka horreeya lala soo soomo oo khamiistoo kale lala soomo. Haddiise laakiin uusa ruuxu khamiista soo soomin, jumcada keligeeda hadday carafo waafaqdo wuu soomi karayaa, leanna waxa weeye uma qastin inuu maalinta jumcada ku khaas yeelo soonka, laakiin sabab kalaa keentay oo carafo waafaqday ah, gaar ahaan hadday caado u ahaan jirtay inuu soomo iyadu kuma sii jirto. Oo xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Muslim ayaa nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay, laa takhusuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, maalinta jumcada ah soon ha ku gooni yeelina oo maalmaha kale ha kaga gooni yeelina ilaa inuu yahay soon uu ruuxu soomi jiray mooye. Bimacnaa dad waxaa jira labada beri oo isku xigta, maalinna soomo maalinna afura, waa sawmu Daawuud nebigu ku tilmaamay sida afdalu siyaam. Marka hadday jumco kusoo hagaagto maalinkuu soomayay, wuu soomi karayaa, laanna waxa weeye soom uu soomi jiray bay kusoo hagaagtay. Carafa waa maalin la soomo, iyadana haddii kusoo hagaagto soom maalinkii la soomi jiray oo dadku soomi jireen oo carafa ay u soomi jireen, unbaa jumco kusoo hagaagtay. Qasadku jumcada in la soomo ma aha. Taasa waxay tilmaamaysaa in soonkeedu uusan dhib lahayn, balse si khilaafka ruuxu uga baxo taxadarkiisa u qaato, in uu khamiista la soo soomaa fiican, kadibna jumcada uu markaasi uu maalinta carafa soomo. Soon siyaadana waa ku jirtay, khamiistana si gooni uu nebigu u soomi jiray sallallahu calayhi wasallam, oo asbuucii wuxuu soomi jiray khamiista iyo isniinta. Marka khamiista soonkeediina waa ku jira ajirkeedii, jumcadii oo carafana waa ku jirtaa, khilaafkii iyo masalada hadalkeedii oo ruuxu ka baxayna iyadana way ku jirtaa. Hadday dhici weydo inuu ruuxu khamiista soo soomo, jumcada keligeed ay soo gasho, soonka carafana uu ku aado, ma soomi karayaa? Jawaabtu waa haa, saasayna culimada jamaahiirtoodu ay qabaan salafan wa khalafan, culimadii hore iyo kuwii dambaba, saasaa loo badan yahay inuu soomi karo. Maxaa yeelay markaasi jumcada ma aha ujeeddadu in lagu khaas yeelayo soonkan, nahyiguna takhsiis buu tilmaamayaa, ha ku khaas yeelina. Qasadku ma aha inuu jumco ku khaas yeelayo, laakiin sabab baa timid oo maalin carafa kusoo hagaagtay, sidaasuu marka u soomayaa. Saasay jamaahiirtu masalada ku xalinayaan. Sidaas weeye marka masalada jawaabteedu. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala tawfiiq lahayna waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.